waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhawaan waxaan safar ku tagaya aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo magaalada Addis Ababa xarunta midowga Afrika meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira shirkii shir madaxeedkii ururka midowga Afrika waa ka jira oo isugu imaanayaan madaxdi waxaa kaloo halkaas ka jira shir igad ah oo dhinac yaalo oo sideline meeting ana waa ka jira oo Addis Ababa haddii aad yiraahdo madaxda igad ay gooni ugu shiri doonto sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika oo iyadana maxuu ahaa madaxdeedii ay gooni u shireyso marka shirarkaas oo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin waxaan u tageynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteena iyo message-keena aan wadno inaan gudbino oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaan ku yiraahdaa dowlad leh waaye lamana firgirgiri karo lamana waxayn karo arinta oo waayahan dambe ay Itoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanuusulaano aanay u muuqanin dalkeennu in la iska soo tadakhulo oo meel laga soo galgalo oo qaar laga goosto waxaas waa riyo aanan soconaynin horan waa u sheegnay haddana mowqifkeenu mar walba waa meeshaas fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna horena ula wadaagnay laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho ayaan ka qayb galaynaa guulo iyo muxuu ahaa diblomaasiyad xoog leh ayaan ka rajaynaynaa guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii laga baxla arki maayo laakiin meel fiican ayuu u socdaa dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay cilaaqaadka dowlad goboleed labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexeena aad u wanaagsan yahay wada shaqayntu waa wanaagsan tahay insha allahu tacaala maadaama intaas aan haysanahay waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhab yar ayaan u gaarinaa hadii aan liira kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.